Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada channelka Samir Ogaal. Saynis yahanada iyo dhakhaatiirta ku takhasusay dabeecadaha maskaxdu waxay isku raaceen in su'aalaha iyo hal xiraalayaasha fikirka badan u baahani ay yihiin jimicsiga maskaxda, isla markaana ay siyaadiyaan awoodaha fikirka qofka, iyo inay qofka ka dhigaan mid maskax furan oo si dhakhso ah wax kasta u xallin kara. Haddaba sidii ay naga codsadeen saaxiibo badan oo channelka ku xiran, waxaan maanta idinla wadaagaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkii Ma tahay qof caqli badan. Intiina aan soo daawan qaybtii koowaad, waxaad linkiga muuqaalka ka heli kartaan xagga hoose ee muuqaalka ama description. Hana ilaawin inaad qorto inta su'aalood ee aad saxday, kuna soo qor qaybta commentiga. Haddaba diyaar ma tihiin? Halxiraalaha koowaad. Su'aashan waa mid xoogaa fudud oo soo dhoweyn ah. Haddaba waxaad sheegtaa galaaska ama koobka ee biyaha ugu badan ku jiraan. Waxaad haysataa 10 sekan, haddii ay kugu yaraatona waad joojin kartaa muuqaalka. Dhammaantood waxay u eg yihiin kuwo biyo isle ku jiraan soo maaha, balse jawaabtu waa galaas biyo oo ah galaaska uu biyinku ku jiro, sababtoo ah dhammaan waxyaabahan marka laga saaro biyaha, galaaska ay biyaha ugu badan ku soo harayaan waa galaas biyo, sababtoo ah shayga ku jiray oo aad u yaraa. Halxiraalaha labaad. Macalinkaaga iskuulka ayaa kuu dhiibay lacag $5 ah, waxa uuna kuu sheegay inaad u soo gaddo ama u soo iibiso wax uu cuno, wax uu cabbo, wax uu lo'diisa siiyo, iyo wax uu ku beerto gurigiisa. Laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad hal shay keliya soo gaddo ama soo iibiso. Haddaba su'aashu waa maxaad u soo iibin lahayd macalinkaaga? Jawaabtu waa waxa aad u soo iibin lahayd qare ama xabxab, sababtoo ah waa uu cuni karaa, biyihiisana waa uu cabbi karaa, galkiisana lo'da ayuu siin karaa, sidoo kalena iniintiisa waa uu beeran karaa. Halxiraalaha saddexaad. Koox burcad ah ayaa kusoo afduubtay, waxayna kugu xireen qol, laakiin nasiib wanaag qolku waxa uu leeyahay 3 albaab, mid ka mid ah ayaadna ku badbaadaysaa haddii aad ka baxdo. Haddaba albaabka koowaad waxa ku jira yaxaasyo aan 2 sano wax cunin, albaabka labaadna waxa ku jira libaaxyo 2 asbuuc gaajaysnaa, albaabka saddexaadna waa saxare qorrax aad u kulul ka jirto, taas oo wax walba gubaysa, adigoo si fiican uga fiirsanaya keebaad ka bixi lahayd si aad u badbaado. Haddii aad isleedahay yaxaaska iyo libaaxu muddo badan wax ma cunin oo mar hore ayay dhinteen, ogow yaxaasku waxa uu noolaan karaa 3 sano oo dhan isagoo aan wax cunin, sidoo kale libaaxuna waa uu noolaan karaa in ka badan 2 asbuuc cunto la'aan. Sidaa darteed, haddii aad ka baxdo albaabadooda, mid walba waxa uu kaa dhigan doonaa casho aad u macaan. Haddaba jawaabtu waa waxa aad sugaysaa inta qorraxdu ka dhacayso, waxa aadna ka baxaysaa albaabka saxaraha. Halxiraalaha afraad. 2 qof oo aan weligood hore isu arkin ayaa ku kulmay meel suuq ah, waxaana dhex maray wada sheekaysi, intaa kadibna waa ay israaceen. Ninku waa aabbaha gabadh yar oo ay dhashay naagtu. Haddaba sidee suurtagal ku noqotay? Jawaabta. 2 qof waa ay isqabaan, laakiin weligood isma arag oo waa indhoolayaal, waxa ayna indhabeeleen iyaga oo yaryar. Halxiraalaha shanaad. Nin ayaa xuduudda Maraykanka iyo Mexico maalin kasta ka gudba, maalin kastana waxa uu kaxaystaa baaskiilad ay saaran yihiin 2 jawaan oo ciid ah. Askariga jooga xuduudda waxa uu dareensan yahay in ninkani maalin kasta alaabsi sharci darra ugu iibgeeyo dalka Mexico, balse markasta oo uu baaro keliya waxa uu ka helaa jawaano ciid ka buuxdo. Maadaama oo aanu wax dembi ah ku helinna, waa uu sii daayaa. Haddaba ma caawin kartaa askariga oo ma sheegi kartaa waxa uu ninkani sida sharci darrada ah Mexico ugu iibgeeyo? Jawaabta. Ninkan askariga ayuu ku jahwareeriyaa jawaanada ciidda ah, balse waxa uu soo iibiyaa baaskiilka, maalin kastana sidaas ayuu baaskiil ugu iibgeeyaa dalka Mexico.
هل حرالها اللحاد ننسى ينسيها نها أيك سوا أفتوبتي وحو ندون يا إنو كوكو تشابية دواء السمية قفس أيو كوكو حرتي لكن وحو كسية فرصد أد كبت بعد كرتو وحو كوشي يا إنو كسية دين دونها دي أد سين نولاتو مركة أد كلا دورة تصدح دورة شو ميت كود وحا أد كلا دورة نيسا وصدح كبال أما بطونة دا صور كم مغضى كي أد هوس الريح لهيد هذا بكن كواد هدي أد هوس الريح دو وحا قفس كوكو سو جلي أي أد وقاتشيسن أو كعونا يا كان لبان وحا قفس كوكو سو بوحين يا بي أد وفر بدن كان صدح hadna waxa dusha kaaga soo dhaacaya dhagax aad u weyn doorashadu waa dhankaaga jawaabta su'aashan si fudud inaad u hesheen ayaan filayaa hadaba jawaabtu waa waxa aad dooranaysaa biyaha sababtoo ah qafiska aad ku jirto waa mid daldaloola biyuhuna si dhaqso ah ayay uga daadan doonaan هل حرالها تضباد؟ وح آد هاي ستاليح قلاس أما كوب صدح كم إذا وح كتشير عبيتان صدح ذا كلانا وح بكو متشيران هدا بسؤاش هو كرد القلاس يدا كوا يسوقو حقا سي إصداف أه سيدا صور كان كم موقتا بل سؤقو وح لقو أقول يها إناد هال قلاس كلية دقاتشسو معنها قلاس يدا كالبوس كو ذا كما دقاتشين ينسيد jawaabta soo qaad galaaska labaad cabitaanka ku jirana ku wareeji galaaska shanaad kadibna booskiisa ku celi aad bay u fududahay soo maaha hal xiraalaha sideedaad bakaylo qurux badan ayaad ka soo gadatay beerta xayawaanada xayawaankan bakayluhu labadii biloodba mar ayuu dhalaa halkii mar ee uu dhalona waxa uu dhalaa shan bakaylo oo yaryar haddaba hal sano kadib intee bakaylo ayaad haysan doontaa jawaabta waxa aad haysan doontaa isaga keligii adigu bakayle keliya miyaad ka filaysaa inuu iska dhaldhalo micnaha haddii aad rabto bakaylayaal yaryar waa inaad marka hore bakaylo labaad soo gadataa si ay u tarmaan hal xiraalaha sagaalaad tuugo ayaa habeen dukaan xadaysay waxa ay alaabti dukaanka taale ku guranayeen gaari ay wateen intaa kadib waxaa si kadis ah ugu soo baxay ciidan booliis ah laakiin inkastoo booliisku arkeen tuugada iyo alaabta ay guranayeen ma xirxirin ee tuugadii waa iska dhaafeen haddaba sidee tuugadu uga badbaadeen booliiska jawaabta markii ay arkeen booliiska tuugadu waxa ay bilaabeen inay alaabtii dib ugu celiyaan dukaanka iyagoo iska dhigaya shirkad alaab u dejinaysa dadka dukaanka iska leh hal xiraalaha tobnaad ka warrama haddii aynu hal xiraalayaasheenna maanta ku soo gabagabayno hal xiraalo shaaha ku saabsan haddaba su'aashan waxa ay ku leedahay haddii tallaajada a ay qaadi karto 32 koob oo shaah ah intee koob ayaa ku jira tallaajada b jawaabta su'aashan inaan sheego ayaad iga sugaysaan soo maaha balse ma sheegi doono jawaabta su'aashan idinka ayaan idiin daynayaa inaad soo heshaan jawaabta saxda ah qof kasta asxaabta kale ha la wadaago jawaabta uu isleeyahay waa midda saxda ah isagoo ku soo qoraya qaybta commentiga intaas ayaan idinla wadaagnay daawadayaal maanta insha allah barnaamijkan qayb saddexaadna waa idinla wadaagi doonaa haddii aad fiidiyooga wax ka faa'iday fadlan like saar hana ilaawin inaad su'aalahan saaxiibada ku xujaysato fiidiyoogana la wadaagto mahadsanid